Yeah. بسم الله الرحمن الرحيم صباح ونعكس نورك صباح نماء راضي هكل مية وحاقوا وين دوت كل وعمي دبض بحير مش ذو تو كدا عي مجال ده برعاء سومالي لان ومد سومالي لان وكد جوابتي ورح عليك صباح يحس بيد معارض كاي سومالي لان ما ملك يرش بلا انعيدن لك أي كلا رح تجين مليشيا بلاد كدا قال لما يديك أنا كتر سن قبل كشبي مدحوين حسن شيخ محمود أو مجاب إيطاليها إذا ماذا بدأ يدفع حبا هذاك دوني ذا أنت ذاك لنا وحاء دولة تركيا وشاكتين كحدة بي كي يكدم يقدم به سقرا حكاية إسطنبول هي دولة إيران وحكم دل دل هذا كل ذي قف كقبقاتي دبت بحية كدعي ذلك oon somaali sudanes hosbitaal daryeel daweyn iyo dhakaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka soomaali sudanes waa badqabka bulshadeedsubaxnii taarikhduna waxay ku beegan tahay aart bisha aadsanadkuna waa intii aad maqasheen qodobadii warkeenna ugu doorkaroonna ayay ahaayeen warkaasoo faahfaahsan waxaa la diyaara wariyeena luul maxamuudaadan aad baad umahadsan tahay axmed dirir nuur bismillahi iraxmaan raxiim kusoo dhowaada dhegeystayaal warkii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan aynu ku biloawnaya maamulka hirshabellah ayaa sheegay in ciidanka la kala dhexdhigay maleeshiyaad beeleed oo ku dagaalamay gobolka shabeellaha dhexe bashiir cali daahir ayaa inoo soo diray warkan

beelaha ku dagaalamayo deegaano hoostaga degmada cadale ee gobolka shabeellaha dhexe dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare aduq farabadan waxaana lagu soo waramayaa ilaa ay ku dhowaad labaatan ruux inay ku geeriyoodeen dagaalka maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay degmada cadale deegaanada hoostaga yani ciidamadii yani mataqaana guutooyinka degan edegmo cadale intooda badan eaga la geliyey

dadka wada marka laakiin ka dowlad ahaan baarisaa ku socoto inshaa allahu tacaalaa arrintaasna waa markay ugu horeyso suurta gasho inshaa allau tacaala tallaabti laqaado markaasogaadoontaa insha alau tacaala laakiin tuum waa jiraa degmada cadalle deegaan hoostaga ayaa dhowr jeer waxaa kusoo lalaabtay dagaalbeeleed udhexeeya walaalaha dega deegaano hoostaga degmada cadale kaasoo dhowr jeer ay ku dagaalameen beelha walaalaha ee halkaasi dega markana xukuumada somalilan ayaa ka jawaabtay war xalay kasoo baxay mucaaradka somalilan deeqo maxamuud maxamed haynoo faahfaahiso warkan xisbiyada mucaaradka ee somalilan oo xalay shir jaraa-id ku qabtay magaalada hargeysa iyagoo ku dhawaaqay saddex iyo tobanka nofembar waxay ka dambeeya in muuse biixi ay u aqoonsan yihiin madaxweynaha uu xilka ka dhamaaday iyo guddoomiyaha xisbiga kulmiye intaas kadib isna waxaa magaalada hargeysa warbaahinta kula hadlay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda somalilan isaga oo sheegay in muuse biixi keliya mucaaradeyn balse ay mucaaradayaan qaranka somalilan waxaa labada xusbiqaran ee wadani iyo ucid sidii ay iyagu yidhaahdeen hadeertoo ma aqoonsanin madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan anugu waxaan ilaaiyo hadda ugu yeedhayaa labada xusbiqaran

horena madaxweyne ayaa lagu soo tartamay inay sheegaan somalilan inaanay ahayn dal dawladi ay ka jirto oo dalka aanay dawladi ka jirin macnihiisu iyo noocadda uu yahay waa maxay soomaalida waxay ku mahmaahdaa meel ha lagu qalay mana hadal yara mana hilbayara meel olole golayaal axsaab urura siyaasadeed ay ka jireen meel kastaba ha joogaane

xilliyo horena waxaa ka jiri jiray qadallo waxaynu intaba kaga gudbi jirnay wadahadal iyo wadatashi iyo maxaanku dhahdaye inaynu arinkaa issii qabow oo looga wada hadlayo inaynu maxaanku dhahdaye anu aynu kaga gudubno dhinaca kale taliyaha booliska somalilan ayaa shacabka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada oo aysan ku milmin rabshadaha iyo arrimaha siyaasadda ka socda somalilan waxaan horta u sheegayaa dadweynahan jamhuuriyadda somalilan dhammaantood inuu waddanku yahay nabad balaaya aanay ka jirin amniguna sugan yahay marka laga reebo waxyaalaha yaryar ee booliska la falgala ee maalin walba dhaca ee waxyaalaha yaryaree caadiga ah qodobka labaad anigoo ku hadlaya afka booliska boolisku wuxuu u xul saaran yahy wasaaradda arimaha guduuamniga gudaha booliskuna wuxuu uxulsaaran yaha inuu sugo amniga gudaha waxaugu horey إنه الشروع ده دلك سعود سيو دستور كقرن كإيراليو نبت قليه دي حسيلون ده إيراليو أي وق وك... كوكا يوح يا بكر أبدا قف كستا وتمريد السمال لان كنار واجب جارولي واد كستا أو ميل تاجن سيدو كجناح سلاي عشورة أو بحيو سيدو كالأختار كي ومد ودويو سيدو مد كستا شقذا كوه بون قرن كان وجهيو أنا جحيل كنصارين وحويان إن أنا قف كست <تشفت> سومال اللان كسر جن أبني جيس إيرالنا وحنو ضد كأبلا قاضينا إن شاء الله قف كست أورهير سومال لنا إنه أنا أبني جيس السوق إنه أبني جيس إنه سدح يتوان كي نوفمبر لبكون لبي لبعتنا وشلي كوبج ناد وحقوا إكا مدحيلات كدستوري ستوري جاهاي مدحوين موسى بيحي عبدي أتبدو ما تصنت هاي دقيقة intaanan ka bixin arrimaha somalilan markana sideed ruux ayaa ku dhaawacmay mudaharaad rabshado wata oo xalay ka dhacay magaalada burco afar ka mid a dadka dhaawaca ahaa ayaa waxay ahaayeen shacab halka afarta kalena ay ahaayeen askar ka tirsanaa ciidanka booliska gobolka tugdheer kuwaasi oou ku dhaawacmay dhagxaan ay ku tuureen dadka banaanbaxayaasha ahaa banaanbaxaan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili xasarada siyaasadeed ae ka taagan yihiin somalilan iyadoo xasaradahaasina ay sare u kaceen <imitation> يدوسا عضي الأصوات ده فينا يسكو جوابين حسب يد المعارضة كسوماليلا. مركنا مذحواينا حسن شق محمود أيام مجعابي تليها عيد كبضة يد دفاع حباها يدلك فرحان محمد حسين هاي نصوا كوبا وركن. مذحوايناها سومالي يا حسن شق محمود أيام حير مذحواينا أقوم مجعابي عشان لا مبارك عبد قني موسى تليها يدفع عيد كبضة يد دفاع حباها عيد مذحوا قدلك سومالي madaxweynaha oo magacaabistan ku saleeyey sharciga dhismaha ciidanka xoogga dalka ayaa faray taliyaha cusub inuu sii labajibaaro shaqooyinka qaran ee dib udhiska ciidamada badda soomaaliyeed si loo helo ciidan awood u leh xanashada sugidda amniga marin badeedyada dalka iyo difaaca xeebaheenna ballaaran ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay filla soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa taliyahan uu magacaabay waxay wararka sheegayaan in uu ka mid ahaa saraakiishii dhowaan tababarka ku soo qaatay dalka eliterea isla markaana ilaa haatan uu ku sugan yahay dalkaasi eliterea uuna ka mid yahay saraakiisha ciidamada ee dhowaan tababarka ku soo qaatay dalka eliterea qaybta ciidamada badda soomaaliyeed aada baad umahadsantahay farxaana halka warkaasi subaxuu idinkaga imaanaya dhegeystayaal waa idaacadda kulmiya ee magaalada muqdisho markaana akhbaaraadka dibadda wasiirka arrimaha gudaha turkiga sulaymaan sailo ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen ruux ii qaraxa dhigay waddada stigla ee magaalada istanbul kaasi oo sababay dhimashada lix ruux iyo dhaawaca siddeetan iyo laba ruux laamaha ammaanka dalka turkiga ayaa soo bandhigay sawiro cadcad oo muujinaya tuhumanaan weerarkii istanbuul saylo ayaa bayaan u soo saaray maanta oo isniina waxa uu ku yidhi qiimeynteenu waxay tahay in tilmaamaha lagu fulinayo weerarka uu ka yimid magaalada kobeni ee waqooyiga suuriya iyo weliba in weerarka uu ka yimid magaalada afrin ee baadiyaha waqooyiga ee xalab tani waxay ka dhigan tahay in fartu ay ku wajahan tahay xisbiga shaqaalaha gurtistaan ee loo soo gaabiyo b k k iyo unugyada ilaalinta dalka waa dadka gurtida ah ee iyagana loo yaqaano y b j kuwaasi oo lagu tilmaamay inay yihiin ururo argagixiso oo turkiga ka jira wasiirka arrimaha gudaha ee turkiga ayaa carabka ku adkeeyey in dadkii soo abaabulay iyo kuwii ka dambeeyey qaraxaasi ay jawaab adag ka heli doonaan isagoo xusay in muddo ku dhow lix sano uusan turkiga ku kulmin wax weerar argagixisa oo noucan ah وقدام بنتين الجرسار كيران أي سو ساري حكم دله أو كده قف كل جلها ربشة كده عدّل كاسيران إلى رسمية وح حكم كيهوهر إيدل دلادق إيدول دا إيران كردو قف دبته بحياش كمدها أما بكقبلي مظاهرة ديأ دي كسر عدد القييران تانية اللي حيت من كي سبتمبر كدب oo labiy labaatan jir ahayd saddex maalmood kadib markii ay xireen booliska aqlaaqda ee dalkaasi maadaama aysan u hoggaansamin xeerarka adag ee dharka jamhuuriyadda islaamiga ah ee iiraan guud ahaana warkii subaxaad kala socoteen idaacadda kulmiya waa naga intaa dhegeystayaal